سيستم كجري مامل كجري اللي احترامان ديارونا هاي لكن لما قوارج لما تقالمي كرا أنا لا تقالمي ما يعيدان كي يلينا ملاها أد يا أد أيان أوفر أحسن هاي سودوين تديران الرع الر أي نص مين هدي أيهين أضياء شرقان كا علوم هذا قبلها دلني يرادا عيدا كحوك دلك الصوماليات يا عيدا كمجاهدين تحق الدير كديجان كا أي أج بلارن دفاع وقتشرو أد يا أد أيان أوف ما هاد علنا إلى ما هلا سودوين تين سودوين ما هاد علين كدب أنا كسفر كان وحوها سياسنا ما هن كان بيننا ما هن سفر كان وحوها أنا لبدي سنة قدام بسي أجا قبل كمدوك عديتها يوصل يحرر يو بعدوين هل كاسو حان هن تدك حق در كها إس أبابولي إيه قوارش تلدة قلما يي إيه دبعت هذا بدن ديجانا سوقيستي إن ديجانا لما تانا هنلاع ee ugu horeysa calleeri mise gawa iyo galcad iyo budbudba inaan u tagno oo isgarabsano oo aan ku balanno sidii qawaarishta ku hartay galmudug aan uga saari lahayn kulankeena iyo socodkeena muhiimadiisu waa sidaas waxyaabaha marka aan u guurgalno waxyaabaha nusqaaminayo arrimahaas haday tahay تنسيلات هداي تاعي أجب كلا هداي تاعي حقل إسرافسدو وحيابها نوع عصورن إن عن إسرافسنا أو أركتي هذا يقبرد للدجالن كقوارشتة عن ما أركتي كلو إذا رسنا أن بيت سعد كان سياس بوها سعد سياسة ذات يسعد كان بين منا ما هن كان بين يسياسة وقت جيد أيوب بلابني يا ما ننتي وبلاودن ودوس مريب يدعانا داس أيا إن شاء الله نقوم دونتا dadka ka sasayo in qawaarishta la dagaalamo oo celeer oo riski ah la yimaado waxa leenahay walaalayaal waa masuuliyad adinka aad gabteen masuuliyad adiga gabteen weeye masuuliyadiina ka baxa hadaan masuuliyadiina la wareegtaan anagu diyaar ah waxaan nahay inaan waxa hayno idinku saacidno waxaan diyaar u nahay waxaan wadano xoog iyo xoolo inaan idinku saacidno masuuliyadiina ha ka cabsanina bulshada reer celleer waxay u baahan tahay qawaarishta deegaanadii xoolo daaqa ahaa ee macnaha lahaa ee deegaanka macnaha u lahaa qawaarij ba haysto qofka waxa la rabaa mas'uuliyadda haysto inuu ka hinaaso kana maseero dhulka ay qawaarishta haystaan oo waqtigiisa geliyo walaalka oo deegaanada iyo dadka iyo galmudug jiritaankeeda inay macno yeelato rabo anaga diyaar uma ahayn in galmudug la kala furfuro diyaar uma ahayn in galmudug la dhibaateeyo sistemka jira maamulka jira in la ixtiraamaan diyaar u nahay laakiin lama qawaarij lama dagaalami kara ana la dagaalami maayo cidaan ka yeelayna malaha aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin reer celleer sida sharafta leh ee gobonimada leh ee dadka halkan degan lagu yaqaano nagu soo dhaweyseen insha allah waxyaabaha kale quseeya xaaladaha dagaalka iyo sidaan nimankaas iga korkicin lahayn makarafoon lagama sheegi karo shawr iyo shir baan ku qaadan doonaa hadday tahay odayaasha hadday tahay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed hadday tahay saraakiisha mujaahidiinta hadday tahay dhalinyarada hadday tahay gabdhaha kulli waa isla shiri doonaa waa wada joognaa waxyaabaha kale waa wada garfeyn doonaa aad aan ugu faraxsanahay insha allah waxaan rajaynayaa celleer sanadkan sanadkiisa iyadoo sidaan ka qurux badan oo dadkeedii dibadaha jira ku soo laabtaan oo dadkii meelaha uga qaxay yimaadaan oo waxbarashadii iskuulladii caafimaad ku shaqeeyaan oo deegaanada kale xorta ay yimaadaan oo culimadii dariiqada ahayd oo dadka ii deegaankaani horey loogu yaqaanay siday wax ugu qaban jireen ee ku soo laabtaan way joogaan ee ku soo dhammaystirmaan ilaahay ka rajaynayaa aad iyo aad ayay u mahadsan tihiin u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas